wasiirada cusub ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay wasaaradaha horumarinta beeraha iyo qorsheynta qaranka Cabdiqaadir Iibaan iyo Axmed Aadan Axmed Buuxane ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xilkaas uu wagmaday iyagoo guud ahaanba shacabka Soomaalilandna ka codsaday inay Ilaahay weydiiyaan in xilkaas uu fududeeyo isla markaana ay si daacad ah u gudan doonaan inta ay xilkaasi hayaan. Wasiiradan oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa Ilaahay baa mahad leh, Ilaah lagu barwaaqeeyey nimcada aynu haysano ee nabadgelyada ugu horeyso iyo iimaanka iyo islaamnimada. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iigmaday ii doortay inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada, ina magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan uga mahadnaqaynaa ama aan uga mahadnaqayaa haddaan ahay Cabdiqaadir Iimaan warsame ama golaha cusub ee uu doortayba, inaanu la shaqayn doono, kula shaqayn doono daacadnimo, qarankana u shaqayn doono dadka iyo dadkaba muddada Ilaahay noo karto inaanu joogno golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waanu kaaga mahadnaqaynaa inaad maantan noo doorato inaanu garbihii aad ku duuleysay noqono. Qarankan horaan ugu soo shaqaynay, markasta oo uu qaranku noo baahan yahayna diyaar baanu nahay inaanu shaqayno. Waa mid na lagu leeyahay oo waajibaad ah inaanu qaranka mar kasta oo loo baahdo loo shaqeeyo, waajibaadkiisana laga guto. Ma haddaa aan kugu mahadnaqayno inaad maanta inoo dooratay, waa mid Ilaahay lagu xamdi noqo. Waanaanu kula shaqaynaynaa horumarka dalkana, waanu ka shaqaynaynaa. Waxaan halkan marka hore uga mahadnaqayaa magacaabidda iyo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyaddu. Sharafta madaxweynuhu sameeyey aad buu uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliland ii soo hambalyeeyey, ii soo duceeyey labadii habeena iminka hawsha socotay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkii waxaad iga malaynaysaan ah inaan shaqada qaban karo, Ilaahay baa ka baryay inuu ii rumeeyo sidaan ummaddaba ugu shaqayn jirnay markii hore. Aniga iyo walaalkii Cabdiqaadirba waxaanu ka mid ahayn guddiyadii ummadda u shaqayn jiray, wuxuu qaban jiray weliba si voluntarily-ah, iyo aan ku xidhnayn inaan ku qaadano mishahar iyo damba. Laakiin Ilaahay hortii ay naga ahayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa maantana intaa iyo in ka badan inaan u sii qaban doono. Waxaan idinka rajaynaynaa idinkana inaan noo soo ducay. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SM News, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys. Tayo waa telesom.